24 نوفمبر سنه 1984 maalintii sabtida ayaa diyaaradda Somali Airlines oo nooceedu ahaa Boeing 777 nambarka duulimaadkeedu ahaa 415 oo duuli ka ahaa Maxamed Haaji Cilmi oo la oran jiray xilligaasi Haaji Dhagax ayaa waxay ka duushay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxayna ku sii jeeday dalkaasi Saudi Arabia markii muddo dhan 30 daqiiqo ah hawada ku jirtay ayaa waxa isbedelay jawiga gudaha diyaaradda waxaana la wareegay saddex nin oo afduubayaal ah waxa soo baxay kaptanka diyaaradda Haaji Dhagax waxa uu arkay mid ka mid ah gabdhaha ka shaqeynaya diyaaradda oo loo geystay dhaawaca waxa uuna dib ugu laabtay halka laga haga diyaaradda saddexdan nin ee afduubayaasha ah oo la kala oran jiray Cawil Aadami Burhani Baashe Muuse Maxamed iyo Axmed Haaji Maxamed waxayna la hadleen kaptanka diyaaradda waxayna ku sheegeen in wixii iminka ka dambeeyay ay diyaaradda afduuban tahay waxayna u jeedeeyeen magaalada Cadan oo xilliga ahayd caasimadda waddankii koonfurta Yemen oo xilliga ka tilinaysay waxana dawladda Cadan ay diideen diyaaradda laga soo dejiyo waxay ku amreen in ay u jeeyaan dhanka iyo caasimadda Djibouti laakiin kaptanka diyaaradda ayaa ku adkaystay in shidaal ku filan aanu halkaas gaarsii karin waxayna ku amreen inuu ka dejiyo caasimadda dalka Ethiopia Addis Ababa diyaaradda Somali Airlines ayaa laga dejiyay garoonka diyaaradaha Addis Ababa 12kii barqanimo 24kii November 1984 afayeenka wasaaradda gaashaandhigga dalka Ethiopia ayaa la hadlay afduubayaasha diyaaradda waxaana ka codsaday inay soo gudbiyaan waxyaabaha ay tabanayaan Cawil Aadami Burhani oo u hadlayay isla markaana ahaa ninka horkacay afduubayaasha diyaaradda ayaa waxa uu codsaday in la sii deeyo 7 arday oo ku xirnaa jeelka Mandera isla markaana la toogan rabay 25 November 1984 dawladda Ethiopia ayaa waxay u gudbisay dawladda Talyaaniga oo laba kamid ah dadka ajaanibta oo ka soo jeeda Talyaaniga ay saarnaayeen ayaa waxay ku wargelisay Soomaaliya waxaana Cawil Aadami Burhani oo ka tirsanaa ciidamada asluubta ee dawladda Soomaaliya ayaa farjacay sidoo kale hadal la yaab la soo bandhigtay waxayna sheegtay inay jawaabi doonto in ka badan 15 saacadood wax ka yar waxa la sii daayay ardaydii ku xirnaa jeelka 25kii November 1984 warbaahinta dunida ayaa mar qura waxa qabsaday hadalhaynta kala duwan ee afduubka loo goostay diyaaradda Soomaaliya ee nooceedu ahaa Boeing 777 warbaahinta ku sugan dalka Ethiopia oo markaasii soo tabinaysay abaaray ka dhacay dalkaasi ayaa mar qura waxay u soo jeesteen sidii ay u tabi lahaayeen afduubka iyo sidii loola dhaqmay rakaabka saarnaa diyaaraddii Somali Airlines oo simadeedu ahaa Boeing 777 lambarka duulimaadkeeduna ahaa 415 maxamed toban ciilaaw wararka telefishinka star